شنو هو هذا بقر الا ذا فهمت مرك الشندي ماشي اسكوتي من بقر كي ياك مغن بقر كاسو اه سعيد عبد الله دني مرك ماشي واحد اسكوتي واش شني بقر كي انا مغن هذا المربر لما كو قعانو تاغو اي هي لكن ما دعي هوس قليل هوس قليل ايو الشعب الصوماليات لو حمير مدحوين حس شيخ محمود البرلمان شركه سغالات غلاها ودا تشيغا قرنكا يا لو سو غبغبيه مغالدا مقدشو يدو سند كان اي كمقنت مامولكا بدلان وحانا كسو قيب غلي مامولدا كلي دلكا وحانا كسو بخا قودوبا دورا ايغو مهمسنت هاي سوغدا امنيغا اريمها بني ادنمدا اي دمهستيركا دستوركا دورا و اسكو راعي لا دقن غليو هشيسدي هورا لو غلي الا ان سيخيو عتبيدا هرسن وحانا مامولدي كسو قيب غلي اقبلين وخبدل ka dastuurka ay hore loo sameeyay waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho aan weydiinay sida uu arkaan qodobada ka soo baxay shirka golaha wada tashiga qaranka hal mar baarlamaanka qacaanu taago ayay ahayd laakiin maxaa dhacay hoos gelin la hoos gelin ayo shacabiga Soomaaliyeed lagu ximeeyay madaxweyne xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaanku ay kaga rabeen kuraas fiira iyo wasiir ay kaga rabeen ay cod qacantaaga afartii qod daa afartan marka la ansixiyo madaxweynuhu saxo haddana afar kala ansixiyo والبقولي أفر يا أفر ترى معلم بأفر وصحيحه مية كلتها دستور وحلاوة قانون شرعية قارة معنا مركز الصورة ما يسترو إذا كستلا قصوا ده هو إسالوس أي دستور كده ما يسترو قانتاج هالمرة لوسا مية ما نور بأفر قلب قانتاج لوسا مية كرما مركز مدح إنه على برلمان كرو وقصي وعليا وحين نبك ضلك كاه استوى الله وضد درمي يعني قوم أنت معارض أه أي درمي يا نبك مدح إنه كويسته لكن بارلمان كي يكو كوهوس جو غير زو سارو كو كي دل كان يدد كوي خريبين على هذه اللحظة كي يدو لدي كعانك أي دي بيقو سو عليان مدح وينا بدبادي ما نقول ايه ما من قبل ايدينا وحلية دور شقف في عوضة اه وحوين هرقل ميسا لكن دور شوين دق دق هلوغا قبتو قبل ايدينا مدح وينا deegaanka da uqalma ullaamiyo dhisa isbitaal u dhisa erabood u dhisa hormar u dhisa wax walba u dhisa madaxweyne u doortaba leeymaamul goboleedyada ki aqoon iyo khibrad iyo waagnima ku tumaysan dib soo celibaale wana maasid waxaan ka filaynay in waxyaabaha tabashooyinka ee jira ee la kala tabanaya sida Puntland oo kale maxay haydaanay siyaasiyintii oo aha Shariif iyo odagii farmaajo iyo Xasan Cali Qayriye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadban oo siyaasiyini waxyaabaha ay qabaan in la soo qaadi doono oo waxa weey maxay ahayd aanay turaale la sameynayo oo waxa weey maxay ahayd aanay si bal wax uu la isku waafgarto in ay dadka meesha isugu yimiday hay aragti la iman doonaan ummada Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkaba u dana laakiin sa tiima ay dhicin waxyaabo kale oo filayneba jiro ah in maadaama madaxweynuhu uu marar badan ku cilcilinayo dalka doorasho qof iyo cod laga qabani in la qeexo doorashooyinka labada heer nooc ay noqon doonaan tamaamul goboleedyada oo gabigooga waqtigoodi uu dhamaaday oo muddo kororsi ku joogay oo muddo kororsigina hadana uu gabagabay oo maxay adan maamulada qaar kood uu dhamaadayba welina aanan arag ififaala muuqdo ma doorashadii hore awalba ay wax ku boobi jireen baa lagu noqonaya misatan uu madaxweynuhu sheegay doorasho qof iyo cod ayaa maamul goboleedada laga qabanaya midna lama qeexin waa suudaanka shacabka Soomaaliyeed waxaan u arkaa in arintaas ayda ah Soomaalidu inta aan amarti maamaya wax lagu sheegay hadii shinida inta aan amarti mal isku timaado shinidu waxa leedahay boqor ay leedahay fahamt marka shinidi meesha isku timid boqor kii ka maqan boqorkaas oo ah Saciid Cabdullaah Dani marka meesha wax isku sheegay waa shini boqor kii ka maqan boqorkan waa Saciid Cabdullaah Dani marka boqorkaas in la helo ay shinaas mal ku dhalay saabis si kala male war waa anaga maalo walbaan annaga jiraadka fiirana annaga waan wax socda ma dadka lagu boojiya ah masaakintan ilaahay isigoo waxa uu roon oo wax siisto wax ku xirto amooliyaasha wareemiyashan oo shacabka inuu yiraahdo warhooda hooda dharga waa lala shaqeynaa laakiin anto dad masaakinta aqta madaxa u saaray wax u wagaagay malee ninka masaakinka baalkii madaxweynaan ah aqta inta u saaray masaakinta Muqdisho joogto oo qubadooda hal maalin ma dhihin war ma sa ay Muqdisho ku dhax lugeyno madaxweyne kale war waa kuwan seetiin caafimaadkiina ka warma noloshiina seetiin war haye ala safiye warnamayo marka ani dadaal leen waday warniyo ana idin shaqeyno waa kana ana madaxweyniina war halaad iyo dulqaata waa idin lobay meel galan ku boojisnayna hata waa jirtaa intan waxay u socdaa wadada horumarka ee nabada waxaan urmaa dadka inaan ku jeheyno inay dadku gaaro doorasho qofi cooda oo dimuqraadiya lagu dhameystiro in horumarka waxbarashada iyo caafimaadka adeegyada bulshada loo hormarayo horta shirkan waa shirka jeheynta dawladda Puntland
wuxuu uga dhigayaa dadka reer Puntland dadka Soomaaliyeed ba shir weyn oo muhiim ah shirkan waxaa lagu falanqeynaya looga doodaya lagu soo bandhigaya shanti sano u dambeysay waxa dawladda Puntland uu qabsomay qaybaha kala duwan halbeegyo iyo hal cabir ee beeleeyeen wax qabadkaas waxay jaantus u noqonayaan shanta sano soo socda meesha loo socdo mar haddaan ognaa wixii shanti sano u dambeeyay la qabtay waxa kale lagu qorsheeyay shanta sano soo socda jihada la aadayo waxyaalaha dawladda hortiminta u leh si loo kala horumarinayo qaabka loo qabanayo si loo wadaagayo shaqada caqabadaha taagan oo xalka u baahan in loo helo iyo sida dadka reer Puntland loogu adeegi lahaa ujeeddada u dambeysa rabna shirka aan ka soo baxday waxa weeyaan inay ka soo baxdo dowladnimada dadka reer Puntland ay u caddahay waxay dawladdu qabanayso adeegyada dowliga ay cad yihiin la isla xisaabtami karo accountability leh dadkuna ay qaada karaan doorkii ay ku lahaayeen dowladooda marka wayahay marka jihayn laga hadlayo dadku waxay isweydiin doonaan xaggee loo jihaysanaya Puntland xaggee u socotaa Puntland waxay u socotaa waddada horumarkay nabadda waxaan u rabaa dadka inaan ku jihayno inay dadku gaaraan doorasho qofcooda oo dimuqraadiya lagu dhameystiro in horumarka waxbarashada iyo caafimaadka adeegyada bulshada loo horumariyo in lagu jihayo dowlad wanaag isla xisaabtan in lagu jihayo dhaqaalaha kor in loo qaado oo dhalinyaradeena shaqo abuur loo sameeyo oo khayraadka aan haysano waddanku u leeyahay haddii tahay badda iyo beeraha iyo xoolaha in laga faa'iidaysto khayraadka ugu horreeya waa khayraadka dadka dadku khayraadkay ka mid yihiin aqoontooda laga faa'iidaystay khibradooda ugu dambeyn khilaafyada federaalka iyo Puntland beryahan wuxuu saameeyay dhinacyada xitaa cibaadada iyo xajka ma xalisan arrinta xajka oo ma isku afgarateen mise weli waa taagantahay arrinta xajku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka dowladda federaalka ay ku haysa dadka Soomaaliyeed hadda caqabadaha jira qayb ka mid weeye marka waa caqabad sideed u jirta taas marka maxal maxaa dadka reer Puntland ee rabay inay sanadka soo xajaan maxaad xal u haysaan dadku waa xasinayaan anu waxaan maqlayay dad ahaya xajkii baa la joojiyey anagu marna xajkii maana joojin Puntland xajkii mana joojin lagamana diidin waxaan ka hadlayna waxa dadka in xajku loo fududeeyo adeegyadooda la hagaajiyo waxay dadka muwaadiniintaas soo xajinay u baahan yihiin beedka la aadayo loo fududeeyo wixii caqabado jirina talo laga yeesho taasay ahayd wax la isku hayo wax weeye talada la wada lahaado talada ha laga wada qayb qaato Soomaaliya meesha loo socdo ha laga wada tashado soo dhow wasiir ugu horeyn shirkan oo kale Puntland muxuu uga dhigay runtani shirkani waa shir dib u eegiseed lagu eegayo wixii soo qabsoomay shantii sano ee inaan dhaafay waa shir lagu doodayo waa shir lagu asdaynayo shanta sanadood ee soo socda xaggee loo dhaqaaqayaa waa shir lagu jahaynayo wada shaqaynta wasaaradaha iyo sidii Puntland looga bedeli lahaa xaaladda ay maanta joogto xaalad ka fiican inay tagto waaye tiirarka laga doodaya waxaa ka mid ah tiirka siyaasadda iyo hannaanka dowlad dhiska marka qodobka laga hadlayna Soomaaliya xilligan aad baa lagu kala aragtay waaye si gaar ah Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxaa laga filayaa qodobkaas inuu ka soo bixi karo oo looga hadli karo Puntland xaggee aadis waxaan ku ururinayaa warkii madaxweynuhu yidhi ninkii tiisa daryeelaa turku kale ku dara bal horta aan dhisno taayada aanu isku duba ridno aanu baahida dadka iyaga aanu dhammaystirno markaanu intaa samayno cidda aanu la dhiilgaraynayo sida aanu ula dhiilgaraynayno dadweynuhu iyagoo nala socda oo naga warhaya baan yeeli doonaa insha Allah tiisa badaryeela tu kale ku darada dadku waxay u fasiran karaan Puntland waxay raadin isaa kale noolaansho iyo inaysan Soomaaliya dowlad iskeeda ka sii qayb qaadanin waaye su'aasha ka hadii aan taada kugu raaco tiisa daryeera tu kale ku dara marka ay tahay 98 markay dhisantay meel joogto maxay Soomaaliya u doonta maxay dastuurka wax uga aslixisay maxay madaxtooyada haddeer xasan fadhiyo maxay u gashay oo u asdaysay maxay dalka u horumarisay taa maahay wax weeye dalka Soomaaliyeed waa isteydo isu tagay isteydada isugu tagay kaayaga inaanu qurxino si uu ugu noqdo tusaale inta kale weeye waye wasiir Daawud oo labada dhinacba wasiir ka soo noqday Puntland wasiir ka soo noqday mar hore mar labaad hadda wasiir ah federaalkana wasiir ka soo noqday waxaa laga fili karay inuu aad ugu yaraan dadka la wadaago waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinac oo la isku fahmi lahaa ay soo noqonay maxaa dhihi lahayd hadii su'aasha dadku weydiiyeen waxaan dhihi lahaa dee wax la isku hayo wax weeye talada la wada lahaado talada laga wada qayb qaato Soomaaliya meesha loo socdo ha laga wada tashado maadaama aanu qayb ka nahay oo qayb muhiim ah ka nahay lama ignore garayn karo laba iyo saddex qof oo meel iskaga ururay oo waxay doonaan sheegay oo la oran karo boqolkiiba imisay bulshada Puntland
go'aan ay u soo saaraan oo iskaga soo kaabaxaya subax oo noloshaada saameynaya oo bulshadaada saameynaya waa waxaan suuragal ahayn. Waxaan leenahay dib ha loogu noqdo, ha lagu wada tashiga dib ha loogu noqdo, jahaynta dalka iyo meeshu aaday iyo heshiinta siyaasadda dib ha loogu noqdo. Intaasaan u jeednay oo la jeen qaado. Waxa la rabaa tubtii la qaadi lahaa in dawladdu dhan markaa isla fahanto, la soo hor dhigo maartay dadka reer Puntland loo soo bandhigo. Shirka jahaynta Puntland wuxuu ka socdaa hoteelka Martisoor, waa maalinka koowaad ee wasiirka warbaahinta ayaa la jooga. Wasiir, shirkani bal dadka muxuu uga dhigan yahay markaad faahfaahin ka bixiso? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar. Dal jirna waa ku ammaanaya, waana ku bogaadinayaa siday dadka dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ula socodsiiyaan maartay akhbaarta dalka meeshuu maraya guud ahaan. Shirkani sida ciwaanka aad ka muuqataan waa jahaynta howlaha dowladda muddoxeleedkan. Waxaa faahfaahin laga bixin doonaa shantii sano wixii soo qabsaday. Muhiimad gaara waxa uu leeyahay dowlad shan sano hore xukunka soo haysay baa joogta oo xilka ku soo noqotay oo garanaysa wixii uu qabsoomay ee qorshay, wixii ay qorshaysatay, waxa uga qabsoomay iyo waxaan uga qabsoomay yoolasheedii hore oo haddana doonaysa inay dhidibada u sii aasto wixii ay ku tashatay inay qabato. Sidaad la socoto, in badan oo ka mid ah golaha xukuumaddu waa ay cusub yihiin. Wasiirka cusub marka wasaarad la geeyo uu fahmo wasaaradda waxa ka socday uu la jeen qaado. Waxaa la rabaa tubtii la qaadi lahaa in dawladdu dhan markaa isla fahanto, la soo hor dhigo maaragtay dadka reer Puntland loo soo bandhigo iyo hay-adaheeda dowladdaba qorshayaal cadcad oo la qaban karo oo maaragtay yoolal la tiigsan kara leh oo lagu xisaabtami karo oo laysla ogyahay. Maxaad isleedahay waad bedeli kartaan qof inuu fursad labaad helo? Waa adag tahay baa la yidhaha Soomaaliya siyaasadeeda marka laga hadlayo. Dowladda Puntland hadda joogta, fursad labaad bay heshay, maxaa isleedahay waad bedeli kartaan oo idinka hadlaysnaa shantii sano hore? Absolutely, muxuu ahay kuguma raacsanay Khadarow taas. Waxaan aaminsanahay in qofku fursad labaad hadduu helo inuu waaye arag yahay. Qofka muslimka laba god lagama wada qaniino, muuminka laba god lagama wada qaniino. Wixii qaladaad oo ka yimi dhinaca maamulka, wixii ka yimi dhinaca maaliyadda, wixii ka yimi muxuu ahay haddii dakhli baaqday oo cashuurta la kordhin karayay, haddii ila dhaqaale la abuuri karayay oo xilliga aan laga gaadhin, waxaanu garanaynaa xisaabta xaggee laga kordhin karaa, waxaanu garanaynaa shaqada xaggee laga muxuu ahay kordhin karaa, waxaanu garanaynaa amniga xaggee laga kordhin karaa, laga hagaajin karaa. Waxaan qabaa inay dowlad la soo tijaabiyey oo intay maaragtay yoolal dhigatay, yoolalkii in badan oo ka mid ah fulisay, intii ay fulin kari weynada caqabadii is hortaagaysay u xallin lahayd garanaysa inay tahay.